iskuulka macmuur primary and secondary school weliba uu sikimadaya iskuulaadka kiyaala magaalada baydhabo taasoo xiligun xarunku meel diiran ee maamulka uu hoggaamiyow madaxweyne shariif xasan sheekh aadan iskuulka iyo weliba la aasaasay lamaado kun iyo tobanka welibanu cusubiyey maadooyin eedan fara badan xaanaso iyo ku bahayaan maadada ingiriiska marka la ka reebo maadada tarbiyada maamulaaga iskuulka macmuur primary and secondary school mukhtaar maxamed guule ayaa weliba uu iska warbiyey xaaladda walbarashooda ee iskuulka macmuur primary and secondary school hataba waa ko soo ninka warbiyo bismillahi raxmaan raxiim markan ka horeyto alla subxaana watacaala kusoo kow waliba aan mahadnaqaanahe t v koonfur galbeed soomaaliya oo mar walba intaygin horumarinta barnaamijyada waxbarashada iyo barnaamijyada arrimaha bulshada ee deegaanada koonfur galbeed marka lamaad t v koonfur galbeed waliba kalena ha ka dhaho mar kale kolley iskuulka macmuur geeka masiin ka horeyto dhowr jeera koyteen geekana mar kale insha allah hasiin ka dhowaayeen iskuulka macmuur primary and secondary school ama iskuulka hoose dhexe iyo sare ee macmuur xaruntiis baydhabo weliba la aasaasay labada kun iyo tobankii iyo la aasaasay welibana aasaasay dhallinyaro deegaanka ha ku jeedu iyo aasaastay kudib markii arageen baahi deegaanka markaas ku jartay dhinaca waxbarashada gaar ahaan manhajka luuqadda ingiriiska bahaw ku jarti waana iskuulkii inga horreeyay oo luuqadda ingiriiska bahaw deegaanada koonfur galbeed ama degmada baydhabo lagu aasaasay ahaayey labada kun iyo tobankii alxamdulilah geek weliba waa iskuul fara badan iyo habeen oo manhajkaas yoon isticmaalahaya iskuulka macmuur weliba kiyaal dhowr xarumood iyo wadanku ku leeyay gobolka banaadir aan badnaadeen qaybta baydhabona weliba mas-uulun ku ah anoo mukhtaar maxamed guuleed ah maamulaha iskuulka macmuur xaruntiis baydhabo iskuulka macmuur weliba hoosteeda ee dalladda waxbarashada ee seda seda network somali education development association network laha ku gaabiyey iyo hoosteeda sidoo kale weliba toos un hoosteeda ama toos lama caamilay wasaaradda waxbarashada maamulka koonfur galbeed ama dowlad goboleed koonfur galbeed toos un hoosteeda run ahaantii wasaaradda waxbarashadana waliba noogada dhexayta wadashaqeyn aid iyo eden fayle iyana oo dhexayta taasna ka mahadnaqaana wasiirka dhallinyarada ee sanadadu dambe haddahay ama wasaaradda waxbarashada liindhiibe wasiir maxamed abuukor taasoo in badan isku muuji ama wadashaqeyn fara badan oo eed in fayle una ka amaanano isla suubi iskuullada degmada baydhow ku jaro wasiirkana taasna ka mahadnaqaana insha allah walibaan rajeeya in muddo ed si shaqeeya doogne wasiir noocaasoo kaleeta dhallinyarada ah iyo rajeeno iskuulka macmuur tirada ardayda dhekadaasi haddii aanu ku faallowdo weliba guud ahaan kun laba boqol iyo soddon iyo sagaal arday iyo guud ahaan dhekadaas weliba kuri ku ah todoba boqol siyeetiin siyeed iyo kuri ku ah afar boqol konton iyo kowna waliba ku-eyin gabriya ku-eyin sidoo kale fasalada dugsiga hoose waliba dhekadaasi afar boqol afartiin siyeed arday fasalada dugsiga dhexana waliba dhekadaasi afar boqol iyo afartan arday halka fasalada dugsiga saran iyo ku dhekadaas saddex boqol iyo konton iyo ko ardaya ku dhekadaas iskuulka waliba haddii diban furamay sanad dugsiyeedkii belesiyadaad sanad kun iyo diban furamay mardhow waliba qaadan doona imtixaan beleedkii ama monthly test waa linkaasa ayaa qaadan doona oo ardayda la kasii tijaabiya intii imtixaanka dhexe liindeerna imtixaanka dhexena insha allah haddii ilaahin dirsi waliba qaadan doona iyana bele december kaasoo taariikhdii maalinta la qaadan doonana wasaaradda waxbarashada uuna ku sugi doono sidoo kale iskuulka macmuur waliba xubin ku ayaa midooda iskuullada nidaamiga ee degmada baydhow ku jaro kaasoo ku kooban yihiin dhammaan iskuullada midooda ee iskuullada nidaamiga ee waxbarashada ee degmada baydhow ku jaro iyo xubin ku ayi xilliga la aasaasay dhatumbiya iyo midoogaasa xubin ku ayisuna iskuulka macmuur primary and secondary school iyo weliba uu si dhowaan usi dhisay garoonlaka dheelow banooniga luto kaasoo yaalla inka talagelay dhallinyarada walka baradaasa iskuulka macmuur maxamed cabdiraxiin maxamed maxamed eekh seerjito k g s t v magaalada baydhabo